magaciisu waa maxamed yuusuf bakayle waxa uu ku dhashay magaalada xeerigaabo gaar ahaan xaafadda dayac sanadii 1994 kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena kaftan iyo kadiisu waa barnaamij toddobaadkiiba hal mar ka daawatan shaashada ZBA TV daawadayaal barnaamijkan ayaa ah barnaamij aanu idinku soo qaadno dadka caanka ka ah baraha bulshada sida youtuberrada wariyayaasha markaasi aanu ku qaadaa dhigno xogahooda maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah cawil xasan oo aabaad u taqaanaan duriya filimis cawil xasan ku soo dhawow ZBA TV walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo ku dhawaa ZBA TV aad baad u mahadsan tahay shukran cawil xasan wareer gooye duriya filimis bal cawil xasan waa adiga wareer gooye haddaba iyo bal ugu horeyn waxaad noo kala saartaa iyo duriya filimis labadaba adiga lagu yaqaanaa tal waxay kala yihiin bulshada bal u kala sheeg waxaan kugu horreynayaa duriya filimis duriya filimis waa kanaalka ama bejka bej youtube bejka aan ku leeyahay baraha bulshada ee aan anigu maamulo magaciisa ayaa la yidhaahdaa duriya filimis wareer gooye waa nicknamekayga aniga amase waa naanaystayda cawil xasanna saa sheegtay waa magacay caadiga ah saasi horta ku kala duwan yihiin wareer gooye bal faahfaahin naga sii halkii aad ku dhalatay taariikh nololeedkaaga iyo halkaad ku soo barbaartay anigu waxaan ku dhashay gobolka togdheer degmo ka tirsan ayaan ku dhashay waxaan ku soo barbaaray magaalada burco ee caasimadda gobolka u ah isla magaaladaasaan wax ku bartay oo aan dugsiga hoose ka dhexiyo sareba kaga soo baxay muddooyinkii ugu dambeysay unbaan xoogaa xagga caasimadda lugaha soo geliyay halkaasaa noloshayda intii u badnayn iyo waqtigii waayahay aan ku soo qaatay waayahay ima kale waa anigoon dee caasimaddan saldhigtay ayaad saldhigataa inta badan bulshadu muuqaaga iyo maqalkaaga maqalkaagay taqaanaa bal maanta isbaro waxaad tadaadaa bulshada bal way kanay barto waa ka duriyan filimis haddii lagu dhaha maanta isbar sideed isu bari lahay bulshada inaad isbartaa waxay u baahan tahay keliya inaad kamarad soo istaagto waayahay marka koowaad waa run tahayoo nidaamkan anigu kusoo galay baraha bulshada ama sidaan wax u waday bilowgii hore aniga dama qofba sibu saaxadda kusoo fuulaa saaxadda saan kusoo fuulay anigu waxay ahayd in wejigayga ama muuqaalkayga uu noqdo mid qarsoon codkii maadaama barnaamijyada aan samaynayo aan ahayn kuwo kamarad ama si dhugmiti la samaynayo ay tahay cod foos keliya aan ku diyaarinayo in codkayga u keliya baaho sidaasaa waxay keentay dadku inaanay baranin muuqaalkayga mid kalena way jirto anna waxaan ka yar xakameeyay qofku marka tusaale ahaan cod foos siduu doonaha u isticmaala wuxuu adeegsan karaa sawiradiisa oo marka imika tusaale ahaan beju kusoo geliyo muuqaale youtube soo geliyo tiktok soo geliyo muuqaaladiisi wixii si la barto sawiradiisu adeegsadaa qofku anigu muddo sanad iyo afar bilood ilaa sanad iyo shan bilood oo baraha bulshada ku jiray markii hore intaaba sawir aan leeyo xaqiiqa maan keenin bulshada isber marka sidaad isku bari lahayd bulshada markaa tiraahdana waxa weye bulshada wax isku bari lahaa fadhiisigaasaan wata isku bari lahaa waxaan leeyahay bulshada wrigooy sarasho wanaagsan maanta wareer gooye wiidii hor fadhiyaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay anaguna waxaan leenahay bulshada markaasi bulshada maanta wareer gooye waad haysaan in badan baad codkiisa maqlayseen bal maanta muuqaalkiisana waa kane barasho wanaagsan wareer gooye inta badan waxaad tahay dadka dhalinyarada dacaayada kaftanka baraha bulshada ka sameeya erayaad samaysaa aad u qosol badan oo kaftan ku jiro oo murtiyo ku jirto ma waxaad soo ahaan jirtay ma waxaad baratay wariyanimada mahal abuur baa tahay oo wax ku gaaraa baa jira bal nooga waran waa si wanaagsan horta anigu saxaafadda shuqul kumaligi waaya mana soo baran waaya marka aan marka koowaadaan imanayay baraha bulshada ama aan islahaa wax sameyna qofku weli waxaanu samaynaya wax ka fahansanaadaa adiya dalcad aan usoo fulay anigu qaab saxaafadeed ma ahay entertainment bay ahay mafahantay in barnaamijyada aan sameeya ay noqdaan kuwo entertainment ku taxalluqa su-aasha labaad waxay ahayd su-aasha labaad igu celiy aad iweydiisay su-aasha labaad waxay ahayd
een erayada kaftanka mu abuuran ba tahay mise waa waxaad adigu isu keenkeento oo aad markaasi sameyso mise waa wax markaa waxaan aragtaba wax adiga kaa soo xirto markaasi intaad duubto aad hagaajiso aad soo geliso markay erayada noqoto iyo markay abuuran noqotaan ku kala qaadaya anigu abuuran ma ihi shaqulku min xitaa uma dhaw samaynta erayadan iyo in erayadan isku keenkeeno afar leedan yar waxa weeye waa hibaan anigu isku arkay oo waxa weeye inaan afar eray isku keenkeeno waxa weeye waa hibo yar oo dareemay markaan hibada dareemayna waxaan uga faa'iideystay qaabkayga entertainment-ka aan barnaamijyada u soo gudbinay barnaamijka markaan tusaale barnaamij sameynayay ma ko kale ee aan doonayay inaan barnaamij ka hadlo barnaamijka waxa quseeyo in yar oo afar eray isku toosan baan isku beegaa ma fahantay laakiin suugaan caadi ah ma sameyn een waa hal abuur in hal abuur leedahay haa ku keenay ku eegi afar leedahay afar leedahay suu ku inta badan waxaad samaysaa een muqala yar oo kaftan iyo dacaayada inta badan ma jiraan wax dhibaato oo kaaga soo noqda een marka aad horta ma arag waxaan saa hoosu sharaysto ma arag dulduul yar oo ma garanayn saan ahayn waxaan oran karo waxaas ay ahaynaa way jireen laakiin waxa la sheegan mar walba marxad ka hadlayso positive iyo negative ma noqonayso ma kolba key badan baa laga hadlaa wax saameyn oo culus oo iga yimid ma arag oo si life oo indirectora in magaran saan kala kulmo ma arag walaal een aad baad mahadsantahay mar labaad waxaan ku leenahay soo dhawow een ZBA TV gacmo furan ku soo dhawow een Turiya Films ama Awil Hassan een marka laga yimaado inaad tahay qof caan ka ah baraha bulshada Soomaalidu ku xiriirto ma jirtaa xirfad kale oo aad leedahay een xirfad kale oo aan leeyahay ama si anigu aan ku shaqeystaa way jirtaa een oo waxa weeye wax laakiin waxaan wadaa processkeedii ayaan ku jiraa ha wili maan guda gelin way waxa weeye mar walba raasmeelka wax soconaya nolosha laga raaca waxaan aaminsanahay anigu nolosha media iyo nolosha private-kii marraba isma geli karaan qof kasta oo bilaabay inuu u baahan yahay noloshiisa rasmiga ah inuu xaqiiq u sameeyo xaqiiqda nolosha xifrad kala duu sameyn karta marka loo eego tanimkan aan ku jiro marka waan leeyahay laakiin maadaama waanan wali madaxdi soo qaban waxaan intaas ku joojinayaa aad baan mahadsantahay in waxa tahay dadka caanka ka faraha bulshada Turiya Films ama wareer gooye baa lagu yaqaana bal horta adigu maxaad ka aaminsan tahay social media wax sidee social media horta wuxuu leeyahay laba dhanba labada uu leeyahay media horta waxa weeye qofku waa sidoo u isticmaalo si gudan waxaan ka aaminsanahay inuu media yahay wax fududeeyay inay dunidu ismaqasho oo dunidu meel kaliya ku soo wada fadhiisato inuu yahay mid marka si walba loo eego faa'iidada media uu leeyahay khasaaruhu leeyahayna faa'iidadiisa badan oo waxa weeye daymaka dadku wad garan kartaa dadku halkii iska gaarayaan media ha ay warka looga tabinayo khasaarana uu leeyahay media waxaan ka aaminsanahay fikradan aan ugu isticmaalo oo maan ka hadlaya waxaan ka aaminsanahay inuu media yahay shay aad u wanaagsan loo baahnaa soo daahay imika yimid asalullahi way een TikTok ma isticmaashaa TikTok waan isticmaalaa TikTok waan leeyahay een waxa jirta dhalinyaro badan oo TikTok isticmaasha waliba siyaabo kala duwan oo isticmaasha inta badan lagaaga warrami maayo wad garanaysa sax een dhalinyarta TikTok isticmaasha hadii lagu oran lahaa xulo xulo gabar ka xulo hablaha ku jira ma ka xulan lahay een horta su'aasha hadii aan ka jawaabo xulashada inaad maskaxda siir jirin yar dareen noqonaysa way ee sikina barabadnayn way maskaxda markaan sida u wareejiyo soo TikTok risko kaliya ma hablaha TikTok isticmaalahay faraha badan qaarba wax bay caan ku yihiin qaarba quraan soo gudbiya qaarba heeso qaarba talentiga hadii lagu oran lahaa xulasho ka samee bal inaan tits oran lahayd wallahi waa taadiyo waad yah waxaan soran lahaa sundu saacid sundu saacid haa inaad reer mudug ah haa xogaa gobol yar oo iska adagna ka soo jeeda mudug la yiraahdo waya TikTok ana de aan tan ka arkay feedback aan feedback geed u yahay dadku markuu TikTok isticmaali waad kala garanaysaa waa kala yar oo yar kala duwan yahay aad iyo
مركي حلوشنا حق تيك توك النواصلتي بدو انت مين هنا ترى هذا يهانا لكن تيك توك هذا كوكب ده سندس بان حلونا سندس سندس انت فضل محي سوق بس ما هو حقوق عمل لي متوقع عمل ما له ما هو أنا كاين ولا أنا تاين إنسان ما أركا أمري هذا هو هيس إنسان أركا ليه أنا كم ما سندس إن وياها خدي أي نص عشرة سي أي نو أنت حكى قصان نقانو إن سيدي تسكتي هين تنكا شايلك إن أنا له أنا رجعون بالك آت بنسكوب في عنا وياها وليبا في عنا وين دافتي إن أنا إيه اللي هيبد مدابة أو ما أنت ضدك مرك إيه الكوح اللي ضدك اسكو قرابة ذا قويس كا اسكو أبتر صدا هادو تعايل قف إيه نقول لها إيه اللي إيه الكيسان نقول لها مرك حديد كا نقدر حيو دريمي كرتا يو سان سكون هاي مرك هادي مربع هادي أنا إيه اللي ما مرة يدي عيد يجيك تتعايل كمالك تعايل كا واحد تيهن إيه إيه البانون واد سكو دو ديهن وان سكو دونه واد يقدر ويستي وعيها وقوقو قاطع كورير قوية هان هادي ما أنت أنكورن لها في سنكو كيني ياتكو دلحيس تكتو ودين كيد أوران لها في سي هيدا ما أنت يقولفو إن كان دين تيجي لها ويا من أوران وسنا دلحيس خاصة دلحيس اللي في جسم ولا فاس الله هي هذي نقول تهني كون أكسن الله يتبدل ويا هاي أو كان دا وحوي مرك الله جاي يقو إن بنك نلاش بنك هوري مرك ويا مرك عليك ستتك قربها تشير تتك مكان تتك دوي عالم كون نولدي يصير عي مقرنا سوف كهي سنة يعني كنا ده إيش على وضع وودي نقول فكهي استغل وودي ولا مركا حوي تعال كي قاعد كهذا الشيء يوم مركا وين أنا تعال كي كهذا مقرنا سام كنا ده وليبا كنا ده مقالة تورونتو اللي راح له حافظ ده استريد لبن ونلا نلا صاحب النهاية تقول يقول شيء كي نمحضة هلا وياها تسامح الله الله نمحضة بروح نوقت هذا أنا كلا فتيدو حلا جيابة إنا أنا جيت أوضي إيش بنتي قلبي جي قاعدته إنا أنا نقول حاول نرى أنا حاف داسن كنا ولا لا تمين نمحضة هذي أنت سكرد نوش يا جو ما نسلي قرصة كل جو حدو هاد هش دي إيه لكن قف اللي بو أوي هاي أمك هتطك ويتشعلي سماها مركا مشهور تك لا جيابة إن حق الله عادو واللي بمركا تتكلم لا جيابة نوش أنا صار في صدق عادية مركا حوي نمحضة أنا قال لي إيش هي ولي أنا جيبا قاري waxaan gaarinna ma faahfaahin karatay waaye markaan anigu qabto ayaan wareysi dib ugu sheegaya dadkaas iga sheegay waa sax waa waan xabaysanayaa waxa tar waxay igay dihaayo waxa weeye wax wax dhacdaba inay si inay kala kacdaa dhici kartaa rawiyo qaxda laga si sheekeyo way kala kacdaa way kala kacdaa majority aad iyo aad marka Canada insha Allah dooran laha Canada dooran lahay ha waaye hay qadii taana aynu intaas kaga soo laabano wareer gooye hadii maanta aan kooran lahaa waan ku casuumayaa waa casuumadii labaad ee intan kugu casuumayaa ama qado ama casho inta noocyada oran la digu casuuxi hilibgeel hilibgeel wali bate la falfaliyay aan u shiil shiil ila shiilo ma jecli waayo falfal baa xawii ilkaaga qayb qaba marka hadii aad tiraahdo maanta shiil uu ku casuumayaa cunto dooro hilib waxaan aniga yahay mar waliba geel hilibgeel baad ku casuumi lahayd aad iyo aad hilibgeel ha ayaan kugu casuumi lahayd ha hadii maanta lagu oran lahaa in gabadha aad mustaqbalka la wadaagayso ha ama la wadaagtay maxaad ku xulan lahayd in bal noo faahfaahi gabadh noocyad jecelan lahayd inay noqoto sidii u dhaqmaysa waxaan jecelan lahaa ugu horeyn gabadh aniga mooyey أنا جي إل كلمية أنا عندي أقول إلهي يو حوي إلهي نتغنى وحجابا أسطورا و وحين طائرة إن هدي إلهي يقدر بيني قرب بالنات ويو نفط عسكر بحنا نروح كودي دغن دين شرف منصب يئني يئني لهاتو sidaan anigu u leeyahay in kal ama si quluub jacaylka ehla ah oo is waraabin karno jacaylkiide aad wixii isku sheegi kartaa aad isku sheegi kartaa aad isku daarsan kartaa aanu isku xiqiya qof dad qaar marka jacaylkii baan si isad ka dhaadhicin is qofkaadi aad rafaad ka maraysaa laakiin qofkani markuu isagu laftigiisu laab xaruur yahay ehla yahay isku xiqi maysaa markii buu wad u dhiibaysaa hor ka qaadanaya way qaraxday ba khamram aad iyo waxaad sheegtay in aad jeclaan lahayd gabadh adiga
مو يعني أتكلم أنا يا قوم إني هي الكود هكذا وضعها إن إما كا أدوية دوي كجورتي النظام كي هرة حوية تدك بريج هرة تامر كار لقاه الله يميل يوسف حي تدك إنهم باو حي ليش ميس أمس حك عن ما ضدي إما كقف فين عن نقضوا حوقف فين تيك توك فر طبعا يدو مرقو دو نقف قها هذا كبار دبا ما فهمتي إن مركان كله يقف أهل كيد يعني قونا على قانا نحن كوضح قف أفر كده جلأ فيسبوك كده جلأ تيك توك كده جلأ إنستغرام كده جلأ واتساب كنا أنا يسكو في عناي ويا كبر داس كبر مجال كنول بين نقام كرتا مسي كبر مي كنول بين نقام كرتا بقولتها تو بلا هيك تيجي هو الله هو أورد أنا ممكن استوي مجال هذا مقرنسة مدام المجال هذا شو بدي مجال هذا كتش مجال هذا كتش على هيدي مجال هذا كبر كنول on WhatsApp Facebook تيك توك وحبوا عن استعماله إن حتى لو قالوا وياي حتى تو أتكاتي لو تقول ما لا قال حد يدل ربعي وصار كويس كعاد لكن هو إني ملي هي كلا كبرنا كمان ناتا سيد تيك توك يقولي بب وح كلور ولا يسكو وح كلور دان وح كي وح كي من كرا وح بقى على جع ندعم كرا لكن أذيك تيك توك لا إله هو وين أنا نسكو بيما كبر هذا حتى تسكو على أتكو على كتير يدو داون أيسا هدي أنا ركوي يدو داون أيسا وح كده جنت هيني تيك توك يكشي أفكوا بلادن وخلد مكرا مر يلا بقى يسد حوان وانينيا مر كأفراد س أنك لانك ورير جويا حن بل هدي عن كورا لها ما تطالن تيجا عاجي مكا ميس كبل نوصو يرسار نوجا تحسي إن سيدا غاب كعاد وحصو بنك تيو عد كعاجي بل إير نوجا إلى نصح بنهي بين تيسي لو مكا تحسن سيدا يران أوتش سمنش ري برام تيجي دو أورانيا magacii soo ah maxamed yuusuf bakayla waxa uu ku dhashay magaalada ceyri gaba gaar ahaan xaafada dayac sanadii 1994 marka eeg especially codkan isticmaalaya xilligaasi iyo keygan caadiga ah waxay ku kala duwan yihiin dadajinta aan dadajinayo yeenan xabeeb yar isku yeelay sidana imko kala daano hadlii adiya taariin bad muusig yar laxan iyo waxaad saw saartay ah muusig yar oo gaar ah oo noo koob fahan oo adiga aad leedahay waayaha en waxaynu ku sii doonahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka en hadii aan ku waran lahaa dhalinyarta isticmaasho baraha bulshada en halkan fariin uga dir waxaad uga faa'iideysan lahayd baraha bulshada isticmaasha فريلو در وحنو در لها أريل ما در ريال سيوان أكسان وحاو استعماله وحوي إن وحوان أكسان مركات قد بيسان دادك وحوان أكسان بقى جارية مركا وحوان أكسان قد بيا وفكي تيك توك وكوتشرا وحيس كل طيين وحوان أكسان قد بيا انترتينمنت تيكو وحفي عن عيزو كو قبسان كرتان مالي حرابة قد بيا لكن حرابة حد ميلا حقاري حقليلنا مركا وحوان أكسان مريا كو قد بيا مربا حدي أعطي قف عدكي سميل جاريو waxaan oran lahaa qof kasto baraha bulshada ku jira ama Instagram ama YouTube ama TikTok ama Facebook page meel kasto aad baraha bulshada ka jira wanaag ku faafi fikradaada saliimka ah wanaag ahaan ugu faafi adiyad baad mahadsantahay daawadayaal intaasi waxaan ku soo afmeereynaa barnaamijkeena kaftan iyo kadis oo ah barnaamij toddobaadkiiba hal mar ka daawatan shaashada ZBA TV barnaamijkan oo maanta noogu maratay ahaa Cawil Xasan oo ku magac dheer wareer gooye tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay waa inoo barnaamijka xigaa